marka la aadi aad ayaa u maadsantihiin safarka aan nimiday shalay iyo maanta shirarka isaga tifa oo aan kala harlahay inaan galnay pentagonkan shalaysa ku galnay white housekaan tagnay state departmentigan maasha tagnay treasuryga ayaa sidoo kale la kulannay dhammaan madaxdii mas-uuliyiinta hay-adaas madaxda ka aan aragnay dhammaanna it was very very positive. Dowladda Maraykanka ee xilligan joogtahay way ka go-an tahay Soomaaliya inay kaalmayso. Aad iyo aad ayaan runtii uga abaal sheeganaynaa markaan u sheegno dhaannay war waxyaabahan cusub iyo tallaabooyinkan cusubaan qaadnay fursadaa jirto momentumaa socdo nimankii shabaab ahaay qabaa'ilkii inay caburiyaan ay rabaan oo ay cabsi geliyaan ciyaalashii ka gubeen waad aragteen barkadihii baabi'iyeen caruurtii dadka ka afduubteen ayaan horo dagaal ugu xun hiiraan qaybo ka mida ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen 72 shabaaba iyo 13 maxaan ku yidhaahdaa ciidanka iyo shacabka isugu jira ay ku dhinteen waxay ka dhasheen ilmo tuulo intay yimaadeen ay 20 dhul ka wateen asay la dhaqaaqeen wateen waa la daba kacay jidkii dadka u galeen raacdeenay dad raacda reer u sameeyeen dad badan 6 qof 7 qof ay ku dileen dibaanasu abaabulay haddana dhinacyaha laga maray 72 shabaab ahaa la dilay ilmiyo ilaahay amigis hal cunug aanu wax ka gaarina waa laga soo dilay soo dhaqanka oo saaxilka iyo galbeedka afrika ay kula dhaqmeen asaas ah dadka waa la cadaadiyey waa la laayay way aqbaleen inay marka ay u hoggaansamaan laakiin soomaalidu waa ka duwan tahay soomaa waa ku dilaa si aad ii ogolaatid markii hore xoogaa diin iyo waxbaa lagu sasabaayo oo la tusaayo oo lagu haystay laakiin maanta maga noqota cunugaagaan wadana haddii kale waa adeecay ceelkaagaa dumina haddii kale biyo macbis haddii kale waa adeecay dadka ka kacay dhahee nimankii maanta ayaguna sidoodaba dad tiro yar oo dhulka ku baahsan oo 15 12 u socdo nin meel taagan yahay waay maanta geeljiriya qoryaha ka dilana 5 shabaab oo meel socota magal arko geeljira inta meel u galo yaa qoryaha ka dilana taleefan ay haystaan waree dhashana meeshaa soo socota inta la yidhaaho jidka loo galo yaa hadda maanta meeshay taagan yihiin yani waa advanced stage oo dowlad goboleedyada qaarkood irshabeelle galmudug koonfur galbeed jubbaland oo hadda preparation aad u adag ka socdo ayadana mar dhow aan rajaynayna inay bold steps region dhan oo waxaa jiro jubbaland ka tirsan oo la yidhaaho jubbada dhexe oo dhammaantiis 100% shabaab uu ka taliyo gobollada kaleoo dhan qayb inuu ka haysto waa laga yaabaa miyigeeda waxayd inu haystaa laakiin jubbada dhexe degmooyinkeeda iyo miyigeeda iyo wixeed oo dhan waa halka gobol oo shabaabku ay 100% ka taliyaan wuxuu nagu hayaa arrin oo gaar oo particularities ah marka jubbaland waxaa ka socda preparation aad iyo aad u adag oo aan dhulku environmentiga ayaa aad u adag dhul hawd ah biyo leh wild fruits of isaga noolaa karo muddo dheer ugaar badan ay joogto oo maxaan ku dhahdaa aan ugu gaajoonayn waana meesha headquarter jiliba ayaga headquarterkooda ah iyo magaalooyinkaas kale ee ku yaallo muxuu ahaay deegaankaas marka shabaab xaaladiisu waa sidaas ilaahay idinkiis in the next 1 year shabaab oo dalka laga waayey ama meelo yaryar weli kusii dhaman oo lasii daba socdo dalkuna isu furmay inta badan ayaan keeni doonaa haddii aan la yihaa isis nimanka la yihaa oo jooga xamar waa joogaan waa ku dhuudhuntaan laakiin xooggooda waxawaaye buuraha badda cas ku sii jeeda ee galgala iyo meelaha lamid ay joogaan buurahaasay saaran yihiin the good thing waxawaaye ciidamada puntland buurta marka laga soo degto dhulka hooseeda dhammay waxay ka sameeyeen bafar oo ah inay soo degtaan ay dadka soo dhexgalaan ay aad ugu adag tahay laakiin haddana un waa bini aadan ilmo ilaalisaa la yiri marmar way soo dusayaan laakiin nimankaas weli buuraha lagu hayaa buurahana waa lagu tegi doonaa haddii aan la yihaaho muxuu ahay ma guulaysan.